خوارجت مانتي وحل اسكرها بتمجرت ساو جدين جعبو عيق وحل الطو اي كسقت نمنك كل والد جبي حالي مع المها لصوص السورة ايو مع وزلي ده نمنك ملتريان مركو جبان مع وزلي نقدين موكت جعبو ورطو وطا ماشي هيران وطا لبرشو ناكسم وينيسو علامي بورك وينا ماشي اسكسو ديكت تتكوي كوريرا وحيكولين جعبو وانتي مركا ما بكات كتر سكرتا بول برت ماشي كوتا لو انت كلا هلجن ماشي كجرتو ايدا ماشي كوتا لو وا سنترال هلكا هرت كفيرسو وسو دو هذا شبكي خواريج تان ايدين كا هاي ورفا فاحسن نمك سو يحي وروا تي لا كويايو وبيغا ليس كلا غدبايو حبل ليس كمر ريبان مركا ان خوغا دور مر ان سو رغال عليان اسكو داين مر ولا برقايبا لغا ريبا شوف يا حودي أنا كحب صدق وحسد حولي إيه صدق ورك وحي قصو جارا تضبع مرة اللي سكون خصدة تضبع مرة مر كلا دم يابو صاعفان مر كلا دم يابو صاعفان مر كلا دم يابو صاعفان مالك سو فوعان حلالي إسك صدق أنا لي رقاركوت جديد كي مر كلا جحر قطن أو لقلش تضحوا له وذا قارع إسك صدق أنا ماذا حكجر كوب الخوارج كدفة بب خوارج كلامي يا كدفة دك حجاب وساق هذا نامركو مشي الربي ما دوس كفيه قوانين حق حجاب السومرة أنت مركو ما دوانين أو طاقة بب إلى يكون مدي ذي شين كحتى والس كلها بتقر كو بيجا والس كلا ده هوب تي كعلي يو جد بينا كدفة دو بيجا قال لا مكلا القول لجو حريه وملك تم بيسمى لها المرك أنت نوع بيه أنت نوع إذا مدي هيران أو isku jujuro meel marke la mari kara ma jirto ku celi yow soo gelin biyaha lugta hadduu soo geliyana waa sajuuda buurka dad kale korta maadna waa jeegada ku dhufo war yaan idinku daalina baahalku ilaa hadda xataa haraadi wiifto mid haraadi oo xabad iska soo ridaa wiif soo dhehe aan qasaaraha anigu ma qaano الله يكال مجاي كمسلم ميه أفيان كهول جلدا أو كش أو شيءه وحي ماش كدعي مؤجي مؤجي أنا وحي كدعي ماشاس أو أن كاهن إنه تقال دعي لسكون المقصدي نما كلا دمي صور قال عليا لا دمي صور قال عليا لا دمي تتقال قصاكو بلا وده هذا نقول ويف تو ويف حبة هرادي حبة سورو ده واد دريم كرتا ما قصعوا ساعات فير ساعات فير هذه حكا قلتنا وسديت ساعي بف صوماليا انتاس وصعفين كوب مالك سودعيس اوغا دبات كوب مالك سودعيس اوغا دبات كوب انت كو شهيد وا شهيد شرف كودا يعسي كودا يا خولهودا يا هانتيدودا يا ديغان كودا كدفاعنا نمنكا قوليستدا اه موريانت اه عيالش دوو يا دمركي عرورها ديلو يا لاميدا غوددكا كوقودو oo diin muslim meel ay ka soo galaan maba jirto shabab baba abtay faar abdwaar mar uu yusoo markaa la wuxuu yiri hal meel iska leeyno allahu akbar bas dadka kaliyeen uu yiri meel kale kaliyeen ma jirto waa dhahan allahu akbar moqt qawaarij markaa soo waa cadaab u joog iyo fawdo u joog iyo dagaal u joog wax ka maqan lama yaqaanu ninkaas u raadinay waa lagu adeegtaa kantaraasiyo meel laga soo diray aan anay xaaladii hore tuun sana ahay intay qusaysan maragay ka yeeyeen oo war galshay markii la yiri ciidamadii maalmahan xamar ka soo baxo saas shabeelada dhaxa isugu dhiriya saas u laabto meshii waa banaanta irid hadii af qofeed ilig laga jabiyo afka meshii waa dulayashaa moqti marka dhinacii dhinacaas inuu dulaylaan arkay waxoogaa wax jiraan kabacdi nima ka way way mid way mid markii yimaadeen laakiin way la kulmaan baxti badan hub laga furto dhaawac laga xararo problem oo dhan way ogeyeen waxaan dirayo ee suumanka xiriga ku xirto ee rafaadka badan oo qiyaamaha loo diro qaar kood in hurdaan u maleeyso marka la dilay aan daday lihiin walaal waxa maqlay oo igu maqaale
shababka dhinta aniga waa daba galaa meesha raadka geliyaan iyo bal inaad dadka dhalay ay ka naxaan oo ilaahay u naxariistay ay dhahaan iyo in kale waxaa dadaa dhalay duur kama imaanin mogt dad waay dad soomaaliya waay waxaa lay sheegay mid ka mid a hadda ka hor in duug loo dhigay oo diriska la casuumay ee habaru tiri wiilkaygaha dagaalkii meelhebe lagu dilay ay diriska casuumtay asal yidhi adiga kaale ma kaa dhaba maxaan sameeya ay tiri beer wax dhala ahay wiilkaygii u ahay baa iga wardiiyey intay ka dhacday waxaas falaar gilgilisa kaagama harto wiilkaada waa cesho kartaa inuu muslimka diluu morian yuu tuugyo ceelasha duuguu sumeeyaad og tahay wax aad noo sheegi kartid ma ahan marka inaad sabtiisa tiraahdo cambuulan kariya kaalaya wiilaa dagaal iga dhintay oo khawaariijta ka tirsanaaya maad naga qarisid foolxumadaada inaad naga qariso soo kuuma roonayn inaad noo sheegto nimankan soomaaliya waa uga dhammaatay haddaad rajo ka qabtay inay soo noqdaan ood sidaa ula shaqaysan jirta ula shaqaysatid niyaho wallaahi laf cidlaha tuubin ku haysaa yaa haddaad u malaysa inay intay soo noqdaan ay ku adeegsan doonaan oo nin sadaqad jooga lasoo dilaayo waa dhammaaday filinkaas waa dhammaaday filinkaas waa dhammaaday waxaan rabnaa soomaaliya nabada qofka soomaaliga meeshuu rabo oo kafay u doonto ku leyrsado na qarax ka cabsanin wallah waxaan u baahannahay soomaaliya xura oo qofka xaafaduu rabo iyo degmaduu rabo intuu tago ou shaah ka soo cabi karo ou daniis ka soo fulisan karo u soo hoya karo ousan ka cabsanin masaajidka maa lagugu dili doonaa mase sandaqadii dabakaayada aduu furaysid mase luuqa xaafaddaa lagu geli doonaa inuuna qofka soomaaliga ka cabsoonaa rabnaa sidii soomaaliya hadda ku jirto wallahi si lagu juri kara maa waxaad istirimaantay niyo bishii hore meeshaas horta meel oo meel hebelas oo lagama furin bal maanta soo fiiriyo soo fadhiiso haddana waxaad ka cabsanay in qarax ka dhaco ama nin jooga iduu la dilaa ay kugu dhacdo waa gurigaad iska jooga magaaladii qurxanada ha tegin nolosha noocaas haddaan soomaalina kuma juri karno niyo haddii meel looga noolaada aad taqaanid adaa fududa tag haddaad soomaali taho nolosha noocaas aad ku qanacsan tahay niyow naga tag annaga soomaaliya la yidhaha meel uma soconno dhulkaan leynahay deegaankaan leynahay meeshaan rabna in fadhiisanaan rabnaa kalkacyo markaan joogno bannaanka kuraasta la dhigo bibitooyinka aan fadhiisano annagoon cid ka cabsanin beledweyne markaan joogno sidoo kale muqdisho markaan joogno sidoo kale joer markaan joogno sidoo kale baydhabo iyo kismaayo iyo garbaari markaan joogno sidoo kale maxaa u nahay cabsi ku joog ma maantaad lo ka gu'i mase gacan ka gu'i mase dhimani waa baxdee masoo hoya doontaa dareen ku joog maxaa u nahay ummadda ilaahay muslimii gaal sharafay ku nooshaa mid kanaacadishiye mid shil ku dhinta muugiye iyo kama muugiye wax iska dhinto iska gogo-o meel laga soo xaabiya ayagoo shaacaba ma jirto soomaaliya bisaa taqaano annagu marka ma ku fikri waayne inaan waxaas iska dhaafno waxaas inaan iska dhaafno sharaf u noolaanno oo kii kanaaca dilaysay kii malaariya ku dhacaysay tiibisha kii u dhimanay kii shil ku dhimanay kii biyo ku dhimanaa bis iyo tii alla kii u timaado ay ku ekaato baasha oo maalin walba afartan konton boqol laba boqol meel hebel soobe hoteel hebel qarax hebel waxaas fashaxaar waa bila caleegnamayo wax lagu noolaa kara maa adi maxaa danho kuugu jiro adiga taageersanow midkan dagaalamaayo danta ugu jirtaa lacaguu ku helaahe carabaa soo dirsato shidaalka soomaaliya diidane adigu taageersanow laga soo dhexadlow maxaad ku qabtaa adi sow lagama yaabo shalay adoo wax fududeeyey oo lacag qaatay biri adoo meel kale joogo kuuma sheegaane intay mid kale soo weerara aadna ku dhimatay sow lagama yaabo ilmaad erayaalo intii qaraxu ugu dambaysay kii beledweyne iyo kii hoteel hayaad dadkii wada fadhiyey inaan la wada raadinayn moogtiin horta qolo walay ku fakatay oo raalligelin iyo magdhow lasii ma aragteen nimankan hadday maanta kula jiraan ama ay kaasoo dhexadlaan ama ay ku adeegsadaan biri kuma dhaafaan canugaada ku dhimaya adeerkaa ku dhimaya eedadaa ku dhimataa hooyadaa aabbaha mid ka mida ku dhimaya waa oon ku saamayne wallaahi ama afayeen u noqo ama taageer ama qaraxay wadaan meesha marsiinaan tus qof aad ka naxdo reerkaada oon maalin waa dilaan waa wax la yaqaanba nimankaanu hadaf male indhoole iyo dhagoolo waa hal qofoo boqol qof ku dhex jiro aa laga yaabaa inay qarxiyaan halkaas qof boqol ku qarxiyaan hadhowna waa nooga fakatayna ma dhahaan diyahana laga qaatana ma dhahaan mid ka mid aan u soconna inta kale raallaha naga ahaadaan dadkooduna ma dhahaan
moogtiin taas nimankaanu meel ku fiican yihiin dadka ku kala soocaan ma arka midka maanta afhayeen ku ah berri waxaa arkay qofuu jecel yahaa soo u tacsiyiin oo dhahaa ilaah shabaab meel xun ka bixi maantana waa kaaga aragti duwan yah maantana waa kaaga aragti duwan yah daair amiin jee sidoo kale hadda cidna daah kama saarin ama shabaab fiyaan u yahay dadka aqliga leh way ogyihiin oo iyadoo saraakiil baawur qaraxsada soo deysay la maxkamadaynaayo uu soo hadlay qof kastoo aqli leh waa ogyahay haddaa asigaas ku laabto baar xasan dhiif uu qarax ka dhacay doorashadii soomaaliya kahor jeeso iyo aniguba maydan soo duugan isku siyaana loo dilay qarax kalaa lama galay ka dhacay isku siyaa usoo duugana weliba xildhibaano xildhibaan horo adeerkay laxma aniga ku jiray iyo aamino jeeso iyo aniguba isku soo garab duugana maydkii qof la reebay ma jirin hadda mid kalaa maalin hore dhacay sodomeeye qofooda anigii jeeso isla soo duugan oo qarixii lama galay haddana maalin hore ahay maxay tahay sababta afhayeenku ugu yahay marka markuu qarax dhaca maydka waa isla soo duuganaa asiga lama reebin oo ani kaligay layma dilin maxay tahay sababta afhayeenku ugu yahay tusaalaa usoo qaata hadda ninkaas marka dadkan far waaweyn in wax lagugu dhigo muugi inay wax fahmaan lagama yaabo qofka shabaabka afhayeenku ah ay ka soo dhex hadlaan wallaahi markuu qarax dhaco isku siyaa maydka usoo duuganaysa nadiif ma noqonayo qof noqotaa iyo laba noqotaa iyo ka badataaba godkood qodiyo mid kaa garab qodana haddana berri waa kasoo dhex hadlaan soomaalida marka waxa roon may mirigaan inay dhinaca kale u gudiyaan bal wixii maskaxdii xisaab la-aanta ahayd adi waxaa laga yaabaa inaa shabaabka dan mooday oo dad ugu darnaanaysa laakiin waxaan ku idhi saddexdii qaraxo beledweyne neo maydkuwa isla soo duugan shabaabka afhayeenka u tahay maxay kaaga reebi waayeen markaadi maxay kaaga reebi waayeen aamina jese su-aashaas muslimka inta naga daawan ahaa bal fasiraya aniga adiga ciddii qaldane saddexdii qarax maydka waa isku garab duugnay hadda se afhayeena shabaab u tahay maxay hadda oon qolo ugu darnaabaa ugu noqotay maxaa qaraxu markuu dhaco adiga dadkaada looga reebi waaye wanio aqliga shabaabka ha laga weynaado walaalyaalo aqliga shabaabka ha laga weynaado kalkaalkana ha laga weynaado u fududayntana ha laga weynaado waxaa tiri jidkan mar ma arkinaan dhehe halkaa isku qarxe haddana meydkii waa adigii soo deeya anigii isku si aan bac ugu soo aruurinaynaa dadkii oga go-an wax xaqiiqahoo jira wa marka ogaaw intaas hadday ku diiqin soomaali kastow aniga waxaan kuu sheega ma aqaane iska taageersanow adaa ku wiiliya walaal beelaysid shabaabna waa dhammaana aad iyo aada idiin salaamayaa qoraxda markay dhacdo wixii soo kordho aan arkaynaa welina weefweefkii waa ka socdaa meesha la yidhaahdo jicibow khawaariijtana jab xooggana ku gaaray insha allahu hadhow telegramka iskugu kaayna keena baktiga khawaariijta ee freshka ah oo kulaylka ah telegramka iskugu kaayna keena